xildhibaan maxay baa la soo daayay hadii la soo diin waayo anagu waxaanu qaadanay in badan baan ku raadinay wanaag talo toosnaan madaxweynuhu wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya madaxweyne kuma codeynano hadii uu falax ka qaadi waayo dee waxa weeyaa waa inoo garyacawl dibadda halka ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo idaahayno wallahi billahi talaa anaga dhalta raacaya duu adiga hadduu fulin waayo inaan biixi annagu wax waan qafaalan karnaa waxna waan samayn karnaa waxna waan dili karnaa waxna waan deyn karnaa 24 saacadood hadii lagu soo deyn waayo taga dhacdaan dhaw kuma jirno gobolada awdal iyo sal iyo gabilina xabad baad ka filanaysaa cod kaagama soo socdo waxaanan qori ahayn oo qori caarid yahayn isagama hor imaanna muuse biixiyo daawadayaal soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan hadday tahay markii kugu horreysay oo jaanalka soo booqato waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh jaanalka inaad subscribe saarto sidoo kale muuqaalkana like aad saarto dadkaas aad arkaysaan aan idin soo daayay waa ninkii xildhibaan maxamed abiib ahaa ehelkiisii waxay wacad ku mareen inay saacadaha soo socdo haddii jawaab adag ama fariin ama ninkii maxamed abiib ahaa la keeni waayo inay bixin doonaan jawaab cad inay ka bixin doonaan ayay sheegeen maadaama waxay dhaheen in badan aan tul qaadanay oon hindhaa ka fiirinayn waxa socdo iyo xildhibaanka annagii oo lala yahay aan fiirinaynay waxay dhaheen saacadaha soo socdo haddii xal laga waayo ama war rasmi ah ama xildhibaanka la wada la keeni waayo xabad ayaa noo balan ayay dhaheen xabaddaas ay ku baaqeen waa sidan oo ayagii daraad arkaysay oo dhahay haddii ninkaas la keeni waayo waa inuu xabad waxay sheegeen inay ay xabad ka bilaabi doonaan owdal iyo selel iyo sidoo kale saaxil sidoo kale waxay sheegeen inay taageeri doonaan jabhadda ka dilaacday meeshaas oo buuraha ku jirto gowracawil ku jirto inay taageeri doonaan oo qaar laba koox ay u kala bixi doonaan qaarna ay taageeri doonaan ay ku biiri doonaan jabhadaas ay geli doonaan buuraha ku jirto qaarna ay gudaha xabad ka bilaabi doonaan ayay sheegeen saacadaha soo socdo haddaysan jawaab cad laga keenin ninkii liidi xildhibaankoodii oo maxamed abiib ahaa oo si afduubasho ah oo u maqan oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waxaan ognahay ninkii ahaa xildhibaan maxamed abiib laba isbuuc ama ha isbuuci xoogaha aan dhehe ayuu xiran yahay ma xirnee wuu af duuban yahay ruuxa markuu xiran yahay waxaa la dhihi karaa ruux meesha ku xiran yahay aad og tahay ayaa la dhihi karaa wuu xiran yahay ama ayaad raadsan kartaa laakiin ninkaas wuu af duuban yahay nolol iyo geeri midna laguma hayo warar ayaa sheegayay xataa oo baraha bulshada saddex maraya maalin dhaweyd in ninkaas wiilka muuse biix u dhalay xabad uga fakatay annaka run waayan ma dhihi karno been waan ma dhihi karno ma naqaano baraha bulshada ayay soo gashay warkaas si kasta haataba xildhibaan maxamed abiib markaa meel kasta xildhibaanadiis way raadiyeen xildhibaana saaxiibadiis way raadiyeen waa la soo waayey ninka musharaxa oo ciro tartamay wuu raadiyey wuu waayey siyaasiyiin kaloo badan ayaa aadisay oo isku dayday meeshuu ku xiran yahay inay soo helaan waa la waayey waa sidiisaa baxay sidoo kale meeshuu ku xiran yahay way raadiyeen way soo waayeen sidoo kale ninka ay saaxiibka dhow yihiin isku fikir kiran yihiin oo la yidhaaho barkad batuun asna ta si kas u raadiyey xitaa dowladda ragga oo si madax jabiska ku jiru la xiriiray ayuu waayey meel al meeshuu ku xiran yahay hadda marka bataatama waxaad u malaysaa in ninkaas saas looga aaminsan yahay ama dowladda ha keento ama meydkiis ha keento ama isagoo nool ha keento ninkaas marka bataatanbo xildhibaanadii raadiyey waa sidii raadiyey ehelkiisii waxa dhan waxay sheegeen oo dadka ay la wadaageen in nolol iyo geeri midna aan lagu haynin saan soo sheegnayba waxaa jirto ruuxa markii la xiro ama uu dembi galo xabsi inta lagu xiro ayaa la ogaan jiray meesha uu ku xiran yahay ama ay dadkiisa ku soo booqan jireen laakiin taas hadda way dhammaatay fikraddii etoobiya ka shaqeyn jirta ee soomaaliya timid ruuxa waa lixid markii la qabto waa la xirayaa bacanta madaxa loogu ridaa la xirayaa kadibna waxaa la geynayaa meel dadka dhan aysan arkaynin oysan wax ilaahay unta arkaya jirin ayaa lagu xiraa ruuxii markii xirtay intuu kasoo dhammaysanayo ama uu daniis kasoo gaaraya meeshaas ayuu ugu xiraanayaa marka bataatanbo
ninkii waxa leh xilwaan maxamed abiib ahaa ilaahay xurriyadiisa dib ugu soo celiyo haddaan maqli dirtay waa nin xildhibaan ah oo xasaanad leh lama xiri karo hadda taas way soo dhammaatay adoo xasaanad le ayaa lagu xirayaa madaxana laga jibinayaa marka dadkaas ood maanta social media taagan waa ehelkiisii oo darkaysaan dhibaato wax yar oo la xalin karo ayaa marka soomaalida mar kasta waxay u keentaa dhibaato ruux mucaarad ah ruux mucaaraday ayaa laga yaabaa inay u dhimato intaasoo kun ay u dhimato ama uu bilowdo dagaal dabada ka furan oon la soo koobi karin oo weligii iska socdo hadda saad arkaysaan ninkaa xildhibaanka ah dembi laguma haysto dhibaato kale muusan samaynin bes ee wuxuu dhaliilsanaa ama uu fikirkiisa kala hor imaasanaa maamulka hadda ka taliyo somalilan uu u weyn yahay madaxweyne muuse biixi saan ognahayba ruux banu aadmiga fikirkiisa mucaaradna wuu noqon karaa muxaafidna wuu noqon karaa laakiin meesha bes ah ee mucaaradka hadayba ruux wax ka sheeg uusan u dulqaadan karin waa soomaaliya ninkaas hadda maxaa dhici karo waa nin xildhibaan ah oo dad ayuu ka dhashay ehel ayuu leeyahay soomaaliya saan ognahayba waa dad qabaa'ilo ah oo kala jirbjirbiya maadaama kor dallada guud ay ku jiraan hoos ahaan waxay u noqonayaan dad qabaa'ilo ah oo kala dugan oo jirbjirbiya ah ninkaas marka waxa uu asaga lagu xiray oo maanta lagu haysto iyo waxa soo socdo iyo dhibaatada kusoo wajahan dalka yaa kala darna isleed asaga wax ayuu mucaaraday saas ayaa loo xiray waxa laga dhexli kara maxay tahay marka kacdoon shacab iyo dagaalo sokeeyo kale inay dib usii qarxaan hadda waxaan ognahay inay jabhad intay gadooday oo buuro gorcol ay ku jirto dadkii kaloo soo haray ama ehelkiisina waa kuwaas le maanta hadda kadib xabad ayaa noo balane xabad ayaan bilaawaynaa iyo dagaal kow haddii lasoo dayo waa xildhibaanka anaga marka dadkii xildhibaanka xirtay ma dagaal bay iclaamiyeen iyo dhibaato kale mise waxay iclaamiyeen inay wanaag ka taliyaan ay iclaamiyeen marka waxaan leeyahay jabhadda sida loo aasaaso marka hore way dhib badan tahay oo laakiin sida lagu soo afjaro way sida lagu aasaaso ayaa dhib ayaa sida lagu aasaaso way dhib badan tahay laakiin haddii la aasaaso sida lagu soo afjari karo culays weyn ayaa ka jabhadda haday mar bilaawato amay halmar ay isku biiraan weligeed lama soo afjari karo hadda xitaa waxaa la sheegayaa jabhaddaas inay maanta ay leeyihin wiilashaas waa ku biirina qaarkood ay leeyihiin in hadda fariimo adag ay soo gaaray jabhaddaas ay dadka qaar lacag u dirayaan dadka qaar eliya annaka ayaa idin imaanayno sii wada ay leeyihiin jabhad marka sideedaba faa'iido badan ma lahan marka waxaan leenahay madaxweyne muuse biixi inuu ninkan waa hal nin oo xildhibaan ah oo iska mucaarad ah waxba yuusan adna dhibaato kale u keenin culays kalen yuusan u keenin reer soomaaliland iska soo daa taas ayaan wixii taladaas ayaan ku siin lahaa dadka waad arkaysaan oo leh cod nagama helaysid waa inuu xabad hadda dee qax iyo dagaalo sokeeye iyo dhibaato kale ummadda reer soomaaliland ha u horseedin madaxweyne muuse biixiyo kursiga qabow isaga saarnow hadda waxaan ognahay s c ayaa saas oo kale ahayd way baxday reer owdal ayaa iyagan maanta daba taagan oo ku xigo si kasto ay ahaataba wax kasta waxaa ka muhiimsan ummadda soomaaliyeed dhibaatada ummadda soomaaliyeed nabadooda iyo ammaankooda ayaa ka muhiimsan madaxweyne muuse biixi waxaan leeyahay waddan nabad ah iyo maamul degana haysataa maamulkaad ku faradkow ninkaas xildhibaanka masaakiinka oo xildhibaan maxaa abiibna iska soo daa banu aadmiga waa lagu dhaliili karaa waana dad muxaafidan waa diyaarin kartaa si kastoo ataba daawadayaal muuqaalka sii sheergareeya asxaabtiin la wadaaga xildhibaan maxamed abiib xaaladiisa iyo wixii kasoo kordhana meeshan ayaan kula wadaagi doonaa waa dhamaadsantihin.